matigeesigiyo kashibaanu helay hoyo gablantaybo gabankeedii gabankeedii yahay ciidanka horta salaan aan la soo koobi karin baanu marinaya cadowgiina jabo cadowgiina jabo waan jeclaallah imaan aragin inaan ciidan ciyaara inaan arko waan jeclaa alxamdulilah ilaahay ba ii suurtageliyay inaan maanta arko xuska dabaaldega munaasibadda 18 May oo ay kasoo wareegtay 30 sano guuradii markii Soomaalilan xornimada ka qaadatay qaybaha kale ee Soomaaliya. Maanta magaalada Hargeysa si weyn ayaa looga dabaaldegay, waxaana munaasibaddaasi kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta qaranka. Sidoo kale, goobtan aan ku sugannahay waxaa socodka gaardiska ah ku maray ciidamada kala duwan ee Soomaaliland. Markii ciidamadu dhammaadeen, shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyay xuska iyo farxadda ay dareemayaan. Midu weeye mid la koobi karaba maaha. Anigu de hooyaan hoo waan shaqayn jiray maba soo bixi jirin oo de hawlo kale aan ku jiri jiray laakiin maanta ma qiyaasi karo hooyo. Maba hadli karaya farxad baan way hadli karaynin. Shaqadaydii oo dhan iyo ciyaalkaan u shaqeynay maanta waan ka iska daayay. Arinta awgeed baan u daayay. Calankaani shaartee indigeygu xusayo. Cududdoodu waa guul. Cimriga ha jiray abid. Isii baan ku noolahay. Uqdad baan ka marano kuwii ciilka igu dilay. Arrigayga maaruqay dhiigayga culayo caruur iyo ciroolaba ciidayda hoos dhigay aqligan ku haystaa cadawgayga gabigood cunahan ku dhagaya dhiigooda cabaya hadday calanka caayaan si gaar ayaan faraxsanahay waayo hooyadaa igu jira waddankaagii naftaada kaliyata soo ilaali meel xunnaa soo maran una dibaldeg una soo diyaar garo wixii karaankaaga ayaa soo qaban kartid dareenkayga lama soo koobi karo halkan waxaan ka sii salaamay walaalkay oo dhashay maalinta oo maanta koobi sadan jirsaday anigoo ku faraxsan sanad guuradii 2030aad 2030kaas sanaba waan ka qayb galay anigu sanad guuradii koobaad ee burco maalintii calanka lagu saaray goob joog baan ka ahaa anigoo sanado dhowr jiray ilaa 8-7 sano meelaha maantana alxamdulillaah ilaahna soo gaarsiiyay sanad guuradii 2030aad dhalinyarada Soomaaliland waxaan leeyahay happy ID meen calanka saddexda midab lehe tawxiidka ee banana ku yaal haduu kula fudud yaho adiga kula foolxu yahay ficil iyo dhiig baan ku helay hooyaa ilmahay dhashiyo walaalkeed ruma ku weyday ilaa waqtigii haddana wanuhu uu giriiraya waxaan leeyahay happy ID meen nabad waxaan noo dheer karti annagu cid uma nihin marti mana ku jirna malawaal mana nihin dad ay ku dhacaan argagax markasta nabadayda qaniya hooyaaba waxay ku nalii farxadii reereen casaan iyo cadaan iyo akhtar aanan aanu bogoruntii ugu beero wax kale markaas Soomaaliya waxaan leeyahay hanoolaato wallahi saaka shanti baan ka soo istaagay ilmo yar baan dhaqtar ku hayay dhaqtar ilmo yar waan ka soo caray dheerasti baan ku dhaadayay si hay xilligaana waan iga ka maqan dareenkaygana lama koobi karo aad iyo aad baan maxaa la dhahdaa u kaasanahay happy IT me baan leeyahay ummadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan guul iyo gobnimo ilaahay inagu gaarsiiyo sanadkaas sanadkiisana bashbashiyo barwaaqo ilaahay cimri dhar rahay inagu gaarsiiyo Soomaaliland ha noolaato wallahi bee kuma sheegaye iyada ID me soo dhaweyn ayaan kalarka ku labisan jiray taasina waa dareen shacabi ka soo gacay muwaadiniin lagu sheegay maxmed aad iska kakatay waan ka soo go qalbi iyo qulubta kolka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliya wax leeyahay sida quruxda badan leh qiimaha badan leh ay calo kugu qaateen weligii sita Soomaaliland ha noolaato sanad guurada 2030 May alxamdulillah rabbil caalamiin halkan maxaan ku raaday waxaan hambaliye bogaadan wadar shacabka Soomaaliland dhamaantood meel walba joogan yar oo weyn marka hore waxaan salaamayaa TV gan codka bariga Afrika agaasimiisa iyo adiga ximsaxayda aad baan idin salaamayaa sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan ciidankii qalbka siday waxaan leeyahay Soomaaliland guul iyo gobonimo ayaa idin rajaynayaa saddex ay dhimeeyay oo hore maba arkin waa mid Rabadaan baa inaga soo dhexgalay midna wax naga soo dhexgashay corona virus walaal marka ID meegan madaxa ay furanba walaal maanta lama soo koobi karo waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliland meel kasta joogaan ID haba ID meey cadawgayga waxaan leeyahay ha jabo dubun ma jirto dubun noqosho waxaan leeyahay guul iyo gobonimo aan ku noolaano nabad sanadkan sanadkiisa bashbashay barwaaqo aan ku gaarno xamse xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa